Dawladda Federaalka Soomaaliya iyo midowga Yurub ayaa maanta kala saxeeyay 100 milyan oo euro oo midowga Yurub si toos ah ugu taageeray miisaaniyadda dawladda. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu saxeeyay heshiiskan, waxaana midowga Yurub ay bangiga dhexe ee dalka ku shubayaan lacag dhan 100 milyan oo euro ay ku taageerayso miisaaniyadda dawladda. Wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee guddiga midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ayaa si wadajir u kaasaxiixday heshiiskan. Kadib markii uu soo idlaaday heshiiska, ayaa waxaa warbaahinta si toos ah ula hadlay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo agaasimaha guud ee guddiga midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga. Dawladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ku kala saxeexanay inay sanadaha soo socda dawladda Soomaaliya si toos ah ugu caawiyaan 100 milyan oo euro, lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda, loona isticmaali doono inay dawladdu ku kaalmayso budgetkeeda. Dawladda iyadoo la shaqeynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada dhan, waxaa marka hore muhiim ah in la fahmo in sanad iyo bar kadib dawladdeennu markay shaqeysay lasoo gaaray in nala aamino, in bangiga adduunkan uu na aamino, inayna aaminaan European Union-ku, inay adduunyadu soo fahamtay in dawladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed. Waa shaqo bilow ah, laakiin nagu ridi doonta dariiqa saxda. Sanadii bar ka hor markii aan bilownay shaqada ayaan aniga madaxweynuhuna u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Dhaqaaluhu waa lafdhabarta. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo nagu caawisay inaan soo gaarno meesha aan joogno. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha dawladda meel walba ay joogaan, iyo dadka dawladda ka tirsan oo iyaguna nagala shaqeeya meesha aan joogno. Maantay meesha aan taagannahay marka waa meel muujinaysa ummadda Soomaaliyeed inay leedahay fursad weyn. Fursaddaasna waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wada ilaashadaan. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dhaqaalaha adduunku ay nagala sii shaqeyn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale joogto ah, in deyn cafisku uu soo dhowaan doono haddii Ilaahay yiraahdo, in dadka Soomaaliyeed dawladdu ay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyadu lacag ay leedahay ugu samayn doonto. Waxaa kale oo rajaynayaa in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay fahmi doonaan annagu inaan isku filnaano inay muhiim tahay, laakiin aaminaadda adduunyada nooga timid oo maanta halkan idinkaga muuqata waa horumar weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin. Heshiiskani waxa uu yahay in dawladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo, maamuladda iyada ay mas-uul ka tahay, xisaab celinta iyada ay mas-uul ka tahay. Macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dawladda Soomaaliya maantay in loola dhaqmaayo sida dawladaha adduunka ka jira oo kale. Markaan shaqada nimidna maanay ahayn sidaas. Aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dawladdu samaysay sanadkii xoogaaga ay dalka joogtay, oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan. Ma dabooleysaa baahiyaha oo dhan? Maya. 100 milyan waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto, laakiin waa tusaale iftiiminaya waxa aan mustaqbalka hiigsan karno helina karno. Aaminaadani waxay noo furi doontaa albaabo waaweyn, laakiin waa inaan uga shaqeynaa si dhab ah oo aan aqbalnaa in shilin walboona soo galo la xisaabin karo, aqbalnaa in musuqmaasuq aan la ogolaanayn, aqbalnaa in qof walba uu isla xisaabtan ka qayb ka noqdo. Laakiin ugu yaraan waxay naga caawin doontaa in shaqaalaheena aan mushaar siin karno sanadaha soo socda haddii la yiraahdo. Maya, waxaan ka qabnaa rajo aad u weyn, 100 kiiba 100 ah, sababtoo ah lacagtani sidaad aragteen xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaan ku kala saxeexanay. Tan kalena ma aha iyaga keliya cidda lacagna siisay, bangiga adduunka lacagna siiyey. Tan kalena waxay tahay hay-adda lacagta adduunka ayaa hadda waxay soo fahamtay Soomaaliya in imtixaanadii iyo shuruudihii badankood ay ka soo baxday,
waxana waa wax bilaaw ah waa horumar weyn oo u soo hoyday ummada Soomaaliyeed baahideena ma wada dabooli karto laakiin sida hore aan ummada Soomaaliyeed ugu sheegay waxaan ku taaganahay dariiq sax ah waa inaan ummada Soomaaliyeed ka codsanaa inay nagala shaqeeyaan dariiqa sax ah sidaan ugu socon lahayn aan looga leexan lahayn dariiqaas laakiin alxamdulillaah maanta maalin weyn oo farxad leh u tahay ummada Soomaaliyeed We just signed €100 million budget support contract. Budget support means not a project, means European Union money, taxpayer, citizens, into the Somali budget, financed by the Somali taxpayer. It's therefore a way to give, contribute to give the Somali government means for their reforms, for their progress in terms of building the state and to give services to citizens. It's a contract, €100 million over 2 years, which are supporting the reforms of the public finance management, of the state building, of the federation building, because this money is due to help and to support the program in which this money is not for the federal government only, is for the federation, is also for the federal state, is for the region. Is to help in building this state in its institutional organization. Therefore, it's a contract. It is accompanied by what we used to call indicators, namely that the progress that the government is willing to achieve in order to improve the financial management, to collect revenues, to spend it for supporting social services, to reach out people in Somalia will be our plan. There is not an additional. It is their plan, it is our plan. And in this plan, there is the fight against corruption. There is the management of a fair relationship between Mogadishu and the state. It's a work in progress. It's your work in progress. And we are here with the highest level of trust because, I repeat, it's not a project managed by us. It's the evidence that Somalia is turning a page. Is not security and humanitarian, is building economy and through this helping also fight terrorism and creating stability in the country. So is another starting point, but it is crucial in order to be part in this evolution that the government is managing firmly. So this is the operation, this is a new starting point also in our relation, and we are keep working, staying present and share our experiences. Thank you very much, Mr. Prime Minister. Mr. Abdul Qadir Hassan, TV Alimi Kalsan, Magaladin Muqdisho.